kumaarsanu Messi iyo Ronaldo codka kumaar iyo urdud baa jooga halka yagnina waa gabar boqorad ah heeskan bilaabaynaayo hees jacayl wuxuu la yaqshay qalbigeyga qalbigaaga ayuu la hadlayaa cimamadwa jacayl ayaan ku qaaday yaani jacayl baa ka dhacay ayuu leeyahay sheekh kumaar na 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 cimamadwaye tuugaya ninkii qawaa sheekh kumaar ayadoo tuugtuugaya iyadana waa lagu daray ninka ma jecla marka wuxuu leeyahay qalbigeyga adiga ayuu la hadlayaa yaani qalbigaagu la hadlayaa qalbigeyga jacayl ayaan ku qaaday ayuu leeyahay nolosheydiyay jacaylkaygiyay i aamin i aamin sidaydoo kale noqon nasiinana la'aan iyo mid ii qabta hilow fara badan fahan garaaca qalbigayga sidaan kuu jeclay ii jeclow adigana nmaal saan kuu jeclay jeclow yidhi tumhe muse biyaari karlo ku celis weyaan qalbigayga adiga ayuu kula hadlayaa gabar yahay waa leedahay jacayl ayaan kuu qaaday noloshayda jacaylkaygaay i aamin i aamin sidaydoo kale noqo mid nasiinan la'aan ah oo hilow fara badan ii qaba fahan garaaca qalbigayga yacni dareenka jacaylkayga sidaan kuu jecelahayna ii jeclow adiga wariya heesta ka dhaka leh codad baa ku socdee qalbigayga qalbigaaga ayuu la hadlayaa jacayl ayaa ikaa dhacay ayuu leeyahay sheekh kumaar ninkii qabay naagta aasaas u tuuga naag naag tuugtuugisay leedahay naagga fuurtaag ma lahan naag ku noqnoqoshay leedahay oo tuugtuugisay leedahay ma lahan ka tegis oo xanaaqay oo nin maxaan kala hadlaya anigii qabay halaas iga aamusnaanaysaa yacni waa lagu jiraya qoftuu qabay ayuu intaas ka maraya tuugtuugis waa sii wadaya waa sii tuugaya naag tuugtuugisay leedahay haddii aad iga codsato waxaan kuu keenayaa dayaxa iyo xidigaha sidoo kalena dabaysha iyo daruurtu ayaan agtaada kaa soo dhigayaa xitaa dabaysha daruurta taa kuu keenaya kulaha waa aad ka daray wa shay khatar wa waa tuugtuuga wax kastuu sheegaa haddii aad iga codsato kulaha waxaan kuu keenayaa dayaxa iyo xidigaha sidoo kalena dabaysha iyo daruurta daruuruhu agtaada ayaan keenaya yacni lugahadan soo dhigayaa iyadaa waxay leedahay maxay tahay waxaan arkayo maxay tahay dareenka noocaan ah badda way ii dhowdahay haddana balse weli waxaa wax baan u oomanahay asaa wuxuu leeyahay adduunyada xitaa lugahaaga ayaan kuu keenayaa indhahaaga indhahayga ku qabo sidaydoo kalena nasiino la'aan noqo oo ihilow fara badan ilaa imow fahan garaaca qalbigayga saan kuu jeclahay ii jeclow akshay waa cabaadaya qalbigayga wuxuu la hadlayaa qalbigaaga jeceel ayaan kuu qaaday bal waanaa soo galaa marka waa ka bal waanaa soo qay ninkay jecleed aa soo qaylo dhaaminaa marka laakiin ninkii aroosay war waa ka diiday kii jecleed ayaa soo qaylinaya markaasay intay ka hor tagtay u ordo ayay erayo kulkulul ku dhahaysaa yacnii qof aad intaas raadinaysa u xiistay waa hadala ciil bay kula hadlaysaa marka sunilshati imaana oo soo ahahlaynaya markaas u tegaysaa waxay leedahay erayo kulul bay ku qabanaysaa erayo kulul bay ku qabanaysaa xanaaqaa ka keenaya fiir waxay leedahay meri yaadoon meri qaawonbo meri ros aatixtuhum ahay id faraa behlaa meri jan hadday leedahay waxaad dhexdegtay xusuustayda iyo riyooyinkayga dhabtii jacaylkaygiyow maxaa sidaan igu saxriirinaysaa aniga ayay leedahay oo ku celinaysaa mar kale indhahii ka gelaysaa yacni u xiistay waxay leedahay waxaad dhexdegtay xusuustayda iyo riyooyinkayga oo dhan dhabtii jacaylkaygiyow maxaa sidaan igu saxriirinaysaa aniga hadduu soo jawaab bilow marka wuxuu leeyahay gacmahaaga ma sii daynayo xitaa noloshaada kama baxayo waxaan kuu ballanqaadayaa inaan noloshaada ku soo laabanayo adduunyada oo dhanna waanba kaa dhex xadaya iyadoo dhan sugoo arag middaas sidoo kale noqo midaan nasan hilow fara badan aan kuu qabo adina ii qab fahan garaaca qalbigayga
sidaan ku jeclahay adina ii jeclow sidaan ku jeclahay adina ii jeclow waa ka tagaya marka sidaan ku jeclahay adina ii jeclow markaas uu ka tagaya ee ka daba ordaysa saas uu kaga baxaa meesha gabartii ooyin ninna waa ka daba orda ninna iidaa daba orde shilba barka dambe waxay leedahay ereydaan leedahay marka maantana su-aala la weydiinaya iyada hadda ka jawaabaysaa waxay leedahay marka shilba waxa xumaatay hadda gabartii waxay leedahay sideen u eegaa indhahaaga oo sideen kuu aaminaa adiga sideen u fahmaa garaaca qalbigaaga sideen kuu siiyaa qalbigayga sideen kuu jeclaadaa adiga sideen kuu jeclaadaa adiga markaasay agshi habsiinaysaa agshi kumar habsiinaysaa waxuu malaynaysaa kay jecleed ee balwaan kadib way kaga ciysaa hurdada markaas agshiya hadlaya qalbigayga adiga ayuu ku hadlayaa ayuu ku leeyay agshiya iyada ninkii qabowa jeceyl ayaa ikaa dhacay yacni jeceyl baan kuu qaaday uu leeyahay noloshayda jeceylkaygaa fadlan i aamin igu kalsoonow i aamin sidoo kale nasisiina la-aan noqo sidiidoo kale iina xiis fahan garaaca qalbigayga yacni dareen jeceylkayga sidaan kuu jeclahayna ii jeclow adiga sidaan kuu jeclahayna ii jeclow markaasuu wuxuu dhawaana iyadu u dhawaanaya markaasi ku xanaaqaysaa sideed adiga igu soo dhawaanaysaa bay ku leedahay ninkii qabay ayay leedahay oo markaas u sabrayaa oo iska baxaya agshii kumaaro naag waxay leedahay u sabris naag waxay leedahay ku noqnoqosho naag waxay leedahay u noqnoqay leedahay ee naagga fuurtaag ma lah gabar sasaad u xanaaqayso ee maxay ugu soo dhawaanaysa ninkeeda leh way jeclaanaysaa.